barnaamijkan oo loogu magacdaray tijaabi nasiibkaaga oo habeenimadii xalay ahaan lagu qabtay hoolka jaamacadda Golise Burco ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ardayda kuliyadda Sheybaarka heerka 8aad ee jaamacaddaasi. Barnaamijka oo ay gacan weyn ka geysteen shirkado kala duwan oo garaacsi ayaa waxaa munaasabadda bandhigga oo lagu arkayey nasiibo qaali ah oo ay ka mid ahaayeen laptopyo, dahab, moobilo iyo hadiyado kale oo qaali ah. waxaana barnaamijkaasi kasoo qayb galay gudoomiyaha jaamacadda Golise qaybteeda Burco Cabdixakiin Maxamed Cabdilaahi, mas-uuliyiin ka socotay shirkadaha ganacsi, arday iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. qaar ka mid ah ardayda iska lahaa diyaarinta barnaamijkaasi iyo shirkadaha ka qayb qaatay ayaa halkaasi ka hadlay. waa barnaamij uu fakarkiisa iyo aasaaskiisa u lahaa Maxamed Cismaan, oo runtii ah barnaamijkan qofkii ka dambeeyey ama fakarkan soo bandhigay muddo badanna soo waday. Maxamed Cismaan wuxuu ka mid yahay galaaska semester airka medical laboratory ee jaamacadda Golise. wuxuu runtii muddadii uu nala galaaska ahaa unoo soo bandhigi jiray barnaamij noocan oo kale ah, barnaamij dhiirigelina oo bulshada maaragtay aad ay isugu dhexgelayaan oo faa'iidooyin badan oo aan la soo koobi karaynin leh oo markaa galaaska u qabtay oo in badan ugu celceliyey. waxaan oran karaa galaaskaas nasiib bay lahaayeen markay Maxamed Karaama isku galaaska noqdeen. maan marti sharaftan aadka u qurux badan iyo madaxdan aadka u qiimaha badan iyo maamuuska badan ay nagala soo qayb galaan, waxaan u mahadcelinayaa, si gaarana ugu mahadcelinayaa caawa kambaniyadan khaaska noo ah ee madasha iyo maamuuska qurxoon ee mugga weyn leh ayaa iyagana si khaas ugu mahadcelinaya, anigoo jecel inaan caawa mid shirkaadkan sidaa noo garab istaagay aanu dii barno. run ahaantii waa halkay Maxamed Karaama waan hambalyeynayaa. awood aan kusoo bandhigno ama dhaqaale aan kusoo wada bandhigno awoodahayga nagu jira annaga dee ma heli karano, maadaama aanu arday hase ahaatee markasta waxaana dhinac taagan oo nabarbar taagan oo na garab siiya bulshadeeda iyo shirkadaha gobolka ka jira. waxaa la wixii aasaasan horumar baa ku jira, ama bulshada isu keenaysaa, ama magac iyo maamuus baa lagu helayaa inaanu diyaar nahay inaan noqono wix alla wixii dhinacayaga looga baahdo inaan miiska soo saarno. magacaygu waa Farxaan Maxamed Axmed, waxaan ahay IT manager-ka shirkadda Golise. sharaf ay tahay maanta inaan kasoo qayb galo anigoo waliba waxa weeyaan shaqadii anigu aan ka baxay, waxbarashadii aan halkan kaga baxay, aan ku tegey jaamacadda, halkan kaga baxay aan ku tegey Golise, waliba si gaara ugu mahadcelinayaa semester 8. waxaan noo sharaf ah haddaan nahay shirkadda Coca-Cola SBI ama LIS oo iyaduna garab socota oo qaybta caanaha inaanu kala qayb qaadano ardaydan galaa semester 8 ee barnaamijkan aadka quruxda badan soo bandhigaysa ee ku saabsan haddii ilaahay beedkeeda leeyahay qofku inuu tijaabiyo nasiibkiisa. annaguna as a future bias ahaan waxaan jeclahay markasta ama aanu muhiimadeedu ay tahay inay dhalinyaradu masalan oo kale ay dalkooda kasoo saaraan horumar. intii munaasabaddu socotay waxay ardayda soo diyaarisay barnaamijku halkaasi ku soo bandhigeen qaabab kala duwan oo isugu jiray madadaalo iyo tijaabinta nasiibka oo looga qayb qaadanayo barnaamijkaasi. aamuslaan hala fiirsado, bal haddaba qaabka isu fahansiiyaan ayaa la hadlin. maxaad ka fahantay sacabka? waxaana guulaystayaasha halkaasi ku guddoonsiiyeen abaalmarinaha kala duwan ee qaaliga ee lagu guuleystay. gudoomiyaha jaamacadda Golise qaybteeda Burco Cabdixakiin Maxamed Cabdilaahi oo barnaamijkaasi soo xidhay ayaa bogaadiyey ardayda soo qabanqaabisay barnaamijkan tijaabi nasiibkaaga. inay un tahay inaan u hambalyeeyo una mahadnaqno qabanqaabiyaasha klaaska qabanqaabiyey barnaamijkan iyo ciddii kale ka qayb qaatay ka saaciday kala shaqadaha kala duwan hadda ka muuqda halkan. marka runtii aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, waxaanan insha allah jecelnahay in barnaamijyada noocan oo kale aan dhiirigelinno annaguna qaybteeda ka qaadanno. ardayda jaamacadda Golise qaybteeda Burco ayaa inta badan ku caanaa abuurida iyo keenida barnaamijyo cusub, kuwaasi oo ay bulshada la wadaagaan marar badan. maxamed mataan gabalaax, aerial tv, burco.